السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دلهانتي بأخيار تهودا نقدا ونيساي ومن تيان نقبرتين وربحي نقصو قاري ديقانة دو سمالي دو دكتوية عالم كينتي سكلي وركو حودي كيمن يا حرونت التلفيشة كيستار وكل يهي مقالة هرقيسة وعن دلس حسين دونا دير ربيد مو أني قو حمسي جامع حسين حمسة هو قدو بدا أدوركي كودا وندون تانا داو دي الوحا كاميدا madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliici ayaa hooyga uu ka degan yahay magaalada Burco Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ku booqday gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa ka soo horjeestay go'aanka xukuumadda Soomaaliland ay ku soo rogtay cashuur warbaahinta madaxbanaan agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa ka jawaabay eedeymo maalintii shalay to uga yimid xisbigaasi mucaaradka wadani wasaaradda maaliyadda Soomaaliland waxay kulan la qaadatay gudida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland wararka caalamkaan idinka haynaa daawadayaal waxa kamida dawladda Itoobiya ayaa waxa yeelatay ciidamo cusub kuwaasi oo ilaalin doona madaxda sare ee dalkaasi akhyaarta hawada naga daawanaysay kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagarin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa